كلام وعن دا وذي يلحل كان نوا سومالي لايف ميديو كسور دوغادا وراركي اوغود دن بايا سومالي دي عالم کا قودا بدا اوغوا وين وراركي نارين كوغو خاين نوا حاكا بن نقونا يا إذا مدى الدولادة فدرال کا سومالي يوحول غلق تلد دوغانا کا وذا ديگا نايا دق مجين کا ترسانا قبل کا غل قدود حد باقا سارها کا دشي حول غل كان إيا إذا مدى الدولادة او قاداي تلابو ينكي اوغود دن بايا waxaa ku saabsan ayaan halkan ku la wadaagayna qodobada kale ee wararkan aan ku buuxaynaa waxa ka mid noqonaya ciidamada sirdoonka maamulka Soomaaliland oo lagu eedeeyay dilka ganacsatada ka soo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soo Xadaba xiisad culus oo ka dhalatay qorshaha dilalka qorsheysan ee loo geysanayo dadka Laascaanood oo si gaar ah loo bartilmaameedsanayo xogihii ugu dambeeyay halka ay dilalkaani ka dhaceen iyo tilaabada ay qaadeen ciidamada maamulka Soomaaliland ayaan idin soo gudbin doonaa xogaha kale ee wararkan aan ku buuxaynaa waxa ka mid noqonaya qorshaha lagu sugayo amaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo la shaaciyay dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaagtay laba tilaabo inay qaadayso xogihii ugu dambeeyay oo ku saleysan ayaan halkan kula wadaagi doonaa daawade muqaalkan hadduu ku soo gaaro si share gara nagu soo bir qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha xasaasiga halkan aan soo galayna wixii fikirkaagana qaybta hoose ee commentiga nagu la wadaag haddii aanu ku bilowna ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan gobolka Galgaduud ayaa sheegay inay la wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud halkaasii oo maalmihii la soo dhaafay hawlgallo kala duwan ay ka socdeen ciidamada xooga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii la soo dhaafay waxay sheegeen al shabaab in ay kala wareegeen deegaanada markaas ku yaala gobolka Galgaduud gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Ceel Biyoodo iyo sidoo kale deegaanka kale ee lagu magacaabo Ceel Cali Xasan oo ka tirsan gobolka gadud oo ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ay gudaha u galeen dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay taliyaha guutada afraad ee ciidanka ee xogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta 72aad ayaa waxa uu sheegay markaasii in ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ay burburiyeen fariisimo ay shabaab ay kula khayeen tuulada Ceel Biyoodo oo markaasii ka tirsan gobolka Galgaduud isla markaana hoos tagta Budbud waxa uu sidoo kale sheegay Cornel Sanil Cabdulle oo ka tirsan saraakiisha hoggaaminaya ciidamada in hawlgalka uu sii soconayo isla markaana ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ay bixiyeen miinooyin markaas ee al-shabaab ay ku aaseen ana wadooyinka ciidamada dawladda isticmaalayaan ee markaas isku xira deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha dhexe halkaas oo markaas ciidamada dawladda ay sheegeen in ay isaga gudbeen waxana markaas wadooyinka ciidamada ay isku xireen ay sheegeen in ay ka mid tahay in deegaanada Wabxo Budbud Galcad iyo sidoo kale deegaano kale oo sheegeen ciidamada dawladda in hawlgalkan ay ka sameeyeen taliye Sane Cabdulle ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in al-shabaab ay markaas aan oga daba tagayaan ana guud ahaan deegaanada kale ee markaas ay ku sugan yihiin ilaa inta ay ka xoreenayaan dhamaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha dhexe dhinaca kale ciidanka xogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa al-shabaab waxa ay sheegeen inay kala wareegeen tuulada Ceel Cali Xasan taasi oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga ana deegaanka degmada Galcad ee gobolka Galgaduud oo dhawaan laga saaray al-shabaab ciidamada dawladda ay dib ugu soo laabteen taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 27aad ee markaasii Ibrahim Yusuf ayaa sidoo kale waxa uu warbaahinta u sheegay in ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda ula wareegeen tuulada Ceel Cali Xasan isla markaana ay ciidanka miinooyin badan ka bixiyeen jidadka markaasii isku xira tuulooyinka markaasii ciidamada dawladda ay ku jogan yihiin hawlgalladana ay ka socdaan qorshahan iyo sidoo kale tilaabooyinka ay qaadeen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ee lagu sugay amniga ayaana marba marka ka dambeysay si xoogaysanaya waxaana markaasii laga cabsii qaba dad badan ay ka digayaan in marka ciidamada dawladda furimaha dagaalka gobolka Galgaduud ay ku sugan yihiin ay weerar ka dhici karaan al-shabaabna laga cabsii qaba sidii caadada u ahayd in weerar qaraxyo ku bilowdo halkaas ay ka filin karaan maadaama deegaanada isaga bixeen dagaal la'aan sidoo kalena halkaas dhibaatooyin kale ay ka dhici karaan taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in al-shabaab ay markaasii u adeegsanayaan waxyaabo badan oo markaasii ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ay suurtagelin karaan in ay ka hortagaan waxaan marba marka ka dambeysay si xoogaysanaya baaqiyada iyo sidoo kale digniinaha amni ee la diray ee ku aadan ciidamada ee markaas ku sugan furimaha dagaalka ayadoo lagu baaqay in ay islaaliyaan xilliyada kala duwan sida habeenkii iyo sidoo kale waqtiga waabariga ee salaada subax maadaama ay weeraro halkaas ka dhici karaan sidoo kalena al-shabaab ay fuli karaan qaraxyo
وحقاق داود يالو حالا سعوتان وررك سومالي لايف ميديا مركانا خادي آن اغنو سردون كسومالي لان ايا وحال لغو ايدا يا ان اي ديريانا قنا عساتيك سوچه دا مقالادا لا سعانو دا حرون تا قبل كسول ايا دو ارنتان حيصاد علو سايكا دلتاي وررك كا ايمان يا مقالادا لا سعانو دا حرون تا قبل كسول ايا نشيغا يا ان اكو عهو بيسان اي ولي هالكاسي كوذان دلال كا قرشي سان اي قودها مقالادا سيكن دا عيا سلام مركانا لوگ يسان ايا دادك قنا عساتادا اي عانكا كا مقالادا لا سعانو دا سيدا وررك ان هلنا اي شيغا يان كو عهو بيسان ايا توغا شكو دلاي قرع سادا لغو magacaab iyo jaamac cilmi kadiya kaasi oo markaas si aad looga yaqaan gudaha magaalada La Sacanood ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn deegaanka wali ilaa iyo hadda si toos ah looma shaacin cid sida rasmiga kaga dambeysa iyo sababta markaas ka dambeysa dilka ganacsada jaamac qaxooti dilkan ayaana waxa uu noqonaya midkii saddexaad oo maalmo gudahooda ka dhacay magaalada La Sacanood ee xarunta gobolka Sool ciidamada Soomaaliland ayaana lagu eedeenaya inay si gaar ah u bartilmaameedsanayaan shakhsiyaadka caanka ee gudaha gobolkaasi ku sugan iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee geysanayaan waxaana markaas ay sheegeen dhamaan ciidamada maamulka qaatuma isteen inay qaadanayaan tilaabo iyo door muhiim ah ay kaga hortagayaan dadka iyo kooxaha dhibaatooyinka kala duwan ee geysanaya dilalkan ayaana imaanaya xilli amni darada magaalada La Sacanood ka jirta ay sababtay in dagaalka markaas uu ka dhex qarxo dadka deegaanka oo markaas ka carooda dilalka qorsheysan iyo sidoo kale ciidamada maamulka Soomaaliland ee SNM lamana oga markaas ilaa iyo hadda cidda markaas dilalka ganacsatada geysanaysa magaalada La Sacanood ka socda waxaana marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhacaya gobolkaasi iyo sidoo kale qorshaha ay markaas damacsan tahay maamulka Soomaaliland ee Muuse Bixi uu hoggaamiyay kaasi oo mid saameyn ku yelan kara dhinacyo badan hadii aan laga fiirsan waxa socda iyo sidoo kale tilaabooyinka dhinacyadan ay qaadanayaan waagaag daawad yar waxa la socotana wararka Somali Life Media qaybii dhexe warka ayaa dawladda wanaagsan markaana hadii aan agno qorsho cusub oo lagu sugayo amaanka magaalada caasimada Muqdisho ay dawladda federaalka Soomaaliya shaacisay ayadoo shacab badan ay siyaada u soo dhaweeyeen isla markaana ay ku tilmaameen qorshahan inuu yahay mid wax ka bedeli kara dhibaatooyinka kala duwan ee ku soo noqday magaaladan dawladda federaalka Soomaaliya oo markaasi ay dadaal badan ku bixinaysa sugidda amniga magaalada caasimada Muqdisho ayaa sheegtay in ay bilowday in qorshe lagu doonayo in markaasi wax looga qabto nabadgelyada amaanka magaalada caasimada ee Muqdisho wasiir dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in qorshaha lagu xasilinayo amniga magaalada Muqdisho ay iska kaashanayaan ciidamada booliska gobolka Banaadir kuwa Nabasugida iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu kale oo sheegay in ciidamadani ay si toos ah markaas uga amar qaadan doonaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya General Sulub Ahmed Firin kaas uu asaga lagu wareejiyay ciidamadan ciidanka Nabasugida ee booliska iyo military-ga hadda waxa ay si isku mid ah isaga kaashanayaan amniga magaalada caasimada Muqdisho taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaana si toos ah kaga amar qaadan doona dhamaan ciidamada kala duwan waxa uu sheegay sidoo kale in markaasi ay dawladda Soomaaliya ayadu dejisay qorshe iyo istaraatiijiyad cusub kaasi oo la faansay markan inuu wax ka bedeli kara arintan wasiir dawladda ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidamada ay markaasi aan baaritaano amni ka sameynayaan gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho si markaasi looga hortago weerarada ay geysanayaan kooxaha burcada iyo sidoo kale dadka dhaca u geysanaya shacabka kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan ku haya waxa uu sidoo kale xagaa sheegay in markaasi ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan ee bannaanada magaalada ay markaasi loo baahan yahay in ay difaaci doonaan shacabka isla markaana ay magaalada ka ilaalin doonaan waxa bannaanka ka soo gali doona waxa uu sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya markaan ayadu qorshaha ay dejisay iyo istaraatiijiyada cusub ee ku wajahaysa hawlgalkan uu yahay mid muddo badan laga shaqeynayay gudaha daawada wararka aad kala socoteen Soomaali Life Media wanaagaynta daawada muqaalkana duugu soo gara si share gareen ugu soo bir qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba ila xogaha xasaasiga halkan aan soo gelinna wixii fikirkaaga qaybtoosa commentiga nagu la wadaag mahadsanidin.